السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو وناكسن دا وضياشينا كوحيران مان راع تي في كسو دوادا حوقيه وقدم بيي ايه علاضها ايتوبيا يو قدا هامبا قبالكا او دولكا سومالي دا وقوهر ايو قضابا دا وقوا وين برامش كينان انكو قسو قد بين دونو يا وحا كمي دا تي بي لايف هوغان كي دا او كوكا لقايب سمي انا ايكا قايب قلان ودا هادالا دا دوان كفرمي دونا دالكا كونفر افريكا يسوابتا كينتي او اللو اقادي أبي أو ديب أغا قرن يا عنقبتين حلقان مركلة يسكو ديان إني ساران ودمادة رير قلبيتك بنام بحير لوغا سوهر جيدو دقال كا تي بي الاف أي كولي جيران دولة دي إثوبيا أو روحاي مغالة دا جيك جيغا يدادك أو كو هداق يا إريع العلوس أو كرنا جيب هادا تي بي الاف كا وحان لنكو سوهر جيدنا دولة دا هكار كا يهدنا لي وحوان عاونينا أدنا لباطل نولا صعود وحي عاونينا يعني تكريب عاونينا يعني. تي بي ألف أدنا تكريب يعني. تي بي ألف أي عاونينا يعني. يعني كم مرات دلنا نبت قليا ذا وحان كل وحي دا صحن قصة أدنا وحان كل أنك عن كليات اسكاكا قبلنا وحان كل كل ورانا كنت تلتال ترني وحان كل إذا ماذا يضا قار كاي وحان كل نيو بوريس كان أدبن وسلامنا وانتاقرنا دلالك الشاشية فرقلين تودن كينا كوهاي رالي كمنهن وكا توبيا واي توبيون مركا متشعلين دارين كي يقول رالي كماها شعور تيدون الرالي كماها نينكي ديلي شان سانكور الله نحريستي وزير عباس سراجي وزير كي ديبو ديسكا دالكا يقريين تا او ما انت لغو توقتي مغالا دا مقدشو يو دكا دا قرعات او سر رسميا حاري قلو جاري مدحويناها جمهورية دا فيدرال كصماليا يا مدحكا كالا تميد ميلا كلا دوانا ياكا قيب غلاي حال فداسي موقال كان يان كدو لستاقي دونا قودا هم بحوغا هاسي haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso manra tv nagu soo biir subscribe de gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin horaan aad nala joogtay waad ku maadsantaa la joogitaankaaga like de muuqaalka gruubyada whatsapp iyo facebook inaad ku sii share garayso ayaan ka rajaynaya waa maalinimo sabtiya taariikhduna ay ku beegan tahay 22ka bisha October sanadka 2022ka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu kor marnay dibadbaxyo ayaa ruuxay magaalada jigjiga ee caasimada dawlad deegaanka Soomaalida barnaamijyadaas oo gabi ahaanba looga soo horjeedo falalka guracan ee TPLF ay ka wadaan guud ahaan waqooyiga Ethiopia waxaana dadka ka qayb galay barnaamijkan ay tilmaameen inaysan aqbali doonin in TPLF oo 72 sano Ethiopia lugooyo ku ahayd ay iminka dhibaatada sii wadaan. Hooyooyin, dhalinyaro, iyo odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa ka soo muuqday dibadbaxyadaasi kuwaasi oo si isku mid ah u sheegay inay u midoobi doonaan dagaalka ka dhanka kooxda TPLF oo ah koox fallaaga ah oo xilligan isku dayaysa in Ethiopia-da dhisan ay burburiso. Waxay sheegeen inaysan marnaba diyaar u ahayn isku day kasta oo macquul ka dhigi kara in Ethiopia la kala qaybiyo. Hoggaanka sare ee dowlad deegaanka Soomaalida horey waxay u cadeeyeen mowqifkooda ku saabsan kooxda TPLF oo isku dayaysa in awood ay dalka mar kale ku xukumaan isla markaana ay talada ka tuuraan Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed. Haddaba kooxahan TPLF-ka 20 bilood waxay la dagaalamayaan ciidamada dowladda iyadoo gobolka Tigreega oo ka mid ahaa gobollada ugu horumarka wanaagsan 20 bilood ka hor iminka uu yahay gobol aad u liita dhinac walba isla markaana xaalada bini'aadanimo oo aad u liita laga soo warinayo. Sidoo kale xoguhu waxay intaasi ku darayaan in markaasi marba marka ka dambeysa tirada dadka gaajada qarka u saaran inay u geeriyoodaan ay ku sii kordhayaan gobolkaasi. Dowladda waxa ay ciidamadeedu shaaca ka qaadeen meel kasta oo ay kala wareegaan TPLF in ay sameyn doonaan hannaan macquul ka dhigi kara in adeegyada dowladda ee aasaasiga ah halkaasi la geeyo. Haddaba, xogaha qaar ee warbaahinta dalka Ethiopia ay daawacayaan waxa ay sheegayaan in markaasi ay macquul tahay in ay isku khilaafaan hoggaanka sare ee TPLF ka qaybgalka wadahadallada la doonayo in ay ka dhacaan dalka Koonfur Afrika 24-ka bishan oo ku beegan Isniinta soo aadan. waana dad aad uga gadhow hoggaanka sare ee TPLF ay sheegeen in hadda ay isku hayaan hannaanka looga qaybgalayo shirka lagu wado in uu ka dhaco dalka Koonfur Afrika oo Midowga Afrika garwadeen uu ka yahay isla markaana shirkaas waxa ka soo bixi doona ayaa ay ka sii doodayaan sida loo wajihi doono loona fulin doono marka la eego
TPLF مرر بدن وحا يراهدين وذا هذا الأيان أقول لهاي مرر كقار إياغا إيا ديدا يي وذا هذا الكا مرر كقارنا إياغا إيا أقلانا يي سيدو كلي كوحدان TPLF مرر كاعد سي إيكتو إياغا إيا مرر بدن إسكو دي يي إن أي جهوين كلاو يالان وذا هذا لذا دولد أي كله شينيسو دين عابي سيدو كلي مرر بدن أيو إساقو نبالان كباح حاجة وذا هذا لذا أسمي يي لكن إتوبيان بدن أيا رجاكا قبا شركة كدعي دون أفري اللي باتن كبشان لنا عائيو دالك كونفر أفريكا إن ميرادال أو كسو دمان كرو مركا ليغو هغان كساري اي تي بي ال اف إيغا حتا إن أيسان إسكو موقف أهين أي شيغا يان ورباهين تا أو دادك قار أي حكون دون يهين قار أي دون يان لقالة أو كليا إن أي حلان أو حكون شقا أيسان كل أهين قار نوح أي دون يان إن إيغو أي نقضان داد سامين له لكن aan si toosa siyaasadda ugu lug lahayn qoomiyadaha inta badan isha ayay ka eegayaan waxa ka socda gobolka Tigreega qoomiyad walbaana birta ayaa u soo faysan oo waxay isweydiinaysa goorta ay xaaladda iyaga xagooda ugu soo biyo shuban doonto hadaba ra'iisul wasaare Abi Ahmed marka aynu eegno waxa uu ka galan galanaya in markale ay isku dayaan reer galbeedka inay saaraan cunqabateen xadaafa Abi ayaa hadda fahamsan inuu ku qasban yahay in dalalka Afrika kuwooda ugu waaweyn uu gacanta ku dhigo isla markaana reer galbeedka uu maro sida Kenya, Uganda, Eritrea iyo waliba dalka Soomaaliya ayuu doonayaa in cadaadis gaar ah uu saaro isla markaana uu ka codsado in loo tixgeliyo codsiyada uu u soo jeedinayo golaha amaanka ee qaramada midoobay, midowga Yurub, wadamada reer galbeedka ee beesha caalamka iyo waliba midowga Afrika kaasi oo ah in Ethiopia iyada la isaga dhex baxo oo iyadu ay ismaamusho midowga Afrikana garwadeen laga dhigo oo odayaasha midowga Afrika ku jira ay arintan u kala garnaqaan TPLF iyo AB laakiin aysan ogolaan karin in gacmaha shisheeye ee reer galbeedka ay soo farageliyaan arrimahan hadaba marka aad dhinaca kale ka eegto waxaa ku sawirmeysa in kooxda TPLF arinta noocaan oo kale ah ee soo jeedinta ka imaanaysa ra'iisul wasaare Abi Ahmed aysan ku faraxsanayn isla markaana ay tilmaamayaan in iyagu ay u baahan yihiin gacmo shisheeye maadaama ka Ethiopia ahaan 20 bilood ay rasaas isku ridayaan dhinaca kalena uu guulo sheeganayo maalin walba laakiin dad badan oo Ethiopiaana ay dhibaato wajahayaan Abi haddii uu ku guuleysto in uu u maro midowga Yurub iyo waliba wadamada beesha caalamka in uu cadaadis ahaan u saaro wadamada saaxiibada la ah ee Afrika in wada hadalka Itoobiyaanka looga dhex baxo oo midowga Afrika garwadeen uu ka noqdo lama oga sida xaalka uu noqon karo colaadanse inay xal u noqon karto arrimahaasi dad badan si weyn uguma baraarugsana markana Soomaaliya Soomaaliya haddii aynu eegno waxaa tiirka cadaaladda la geeyay maanta askarigii qaarijiyay shan sano ka hor wasiirkii howlaha guud ee dib u dhiska Soomaaliya Allaha u naxariistay Cabaas Siraaji kaasi oo la dilay xilli uu marayay meel u dhow Villa Soomaaliya 2017 bishii May maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay xukun dil ah waxa ay ku fulisay askari ka tirsanaa ciidanka xooga dalka kaasi oo lagu cadeeyay isla markaana lagu helay faldambiyeedka la xiriira inuu ahaa nin si cad u dilay wasiirkaasi oo ahaa wasiirkii ugu da'da yaraa ee dawladda federaalka Soomaaliya xilligaasi wuuna soo magacaabay Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaarihii xilligaas joogay talada Axmed Daahir Cabdullaahi Cabdi Ciidiid ayaana lagu toogtay afafka hore ee xerada General Gordon xilli dadka qaar ayba ka sabreen in wasiirka cadaalad uu heli doono sida qoyskiisa war saxaafadeed ka soo baxay qoyska wasiirkii geeriyooday ee uu dilay askarigan ayaa waxa ay si cad ugu sheegeen in aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin talaabada maanta ay qaaday dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo aabaha dhalay wasiirkaasi Allaahu naxariistay uu ahaa shakhsi dilkii wasiir Cabaas ayaa wuxuu ahaa mid aad ay uga wada xumaadeen ummadda Soomaaliyeed isla markaana madaxweynihii talada joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
waayo ku adkaatay inuu saxiixo warqadda saxiixa ah ee ugu dambeysa ee ninkaasi lagu toogan lahaa. Hase ahaatee, shan sano kadib waxaa saxiixay warqaddaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan, waa naga intaa tabinteena wararka xogihii ugu dambeeyey ee colaadaha Itoobiya iyo guud ahaanba gobolka oo dhulka Soomaalida ay ugu horeyso. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono sida iyo nabadgelyo.